معالٍ هذا daawad ilku soo dhawaada barnaamijkii xisaab badnaa tartanka halabuurka ganacsiga waa barnaamij sanadlaha oo bil kasta oo bisha barakaysan Ramadaan taad ka daawataan warbaahinta kala duwan ee Soomaaliland barnaamijka waxaa lagu talagalay inay ka faa'iideystaan guud ahaan dadka ku hadla afka Soomaaliga waa barnaamij lagu soo bandhigayo hibada iyo halabuurka ardayda ku jirta jaamacadaha kala duwan ee dalka gaar ahaan ardayda sanadkan waxa uu si toos ah barnaamijku u taabanayaa arrimaha ganacsiga oo uu maalgelinayo isla markaasina ahmiyad u siinaya bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo ku xidhan tahay ganacsato far badan iyo bulsho far badan oo ka mid ah bulshada afka Soomaaliga ku hadashay. Waxa tiri qiimihii suuqa waxa la siinayaa $12. Si wacan. Ana waxaan siinayaa waa tiri $9 oo keliya. Waxaan ka hooseysiinayaa waa tiri $3 oo dhan. Waxaan isweydiinayaa arrintani armayna practical ahayno. ay kaliya theory ahaan un ay calculator-ka markaas ku geynaysaa kula macaanaatay inaad taas samayso laakiin waaqica markaas dugtay ka duwanaan doon sidee lacag uga qaadaysaan tusaale ahaan dad wii jooga oo maaragtay iska socda oo u bartay hay'ado iyo maaragtay barnaamijyo dawladeed oo bilaasha hab ganacsi sideed uga dhigaysaan sidee lacag uga helaysaan barnaamijkiina maxaa ka macaashaysaan bal iyo noo yaro sharax weliba xisaab ahaan noogu sharaxo maadaama aad auditors tihiin oo accountingkiina aqoon badan u leedihiin bal ilbiriqsi cost of goods sold-kii iyo revenue iyo wixii saa u kala jaro bal nagu qanacay barnaamijkaasi guuleystayaashu ay halkan ka qaadan doonaan lacag maalgelineed oo bixinaya bangiga caalamiga ah Premier Bank oo sanadkii shanaad si joogta u maalgelinaya barnaamijka tartanka halabuurka